jira dhibaatooyin yaryar oo aad badnayn. Xalay waxaan arkay xaafadda istaad hooska ladhaah oo mudaharaaso oo leh saltoeko hal dhacdo haysa. Saltoeko hal dhacdo ayay lahaayeen xalay. Marka waxay ka caweyn waxay yidhahdeen roobkan kama cabadano. Roobku wuuna heli jiray ewelba. Laakiin waxaa lagu soo furay wadan lagu soo dubay daad laba tuunbo waaweyn laba meelood waaweyn ayaa laga soo dubay xagga jigjiga yar oo na qaaday yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen nimo lacag haystaa intaas ka soo dubeen ayaa lagu soo dubay xagga istaad hawski. Istaad hawski waa dad yar oo daciif oo dabuulaya aqla yarada kowdi gidi xalay toole saltoog hal dhacdo bay ka hayeen halkaa bartaasay qaybinayeen. Dadku waxay ooshkatoonayeen dadka dowladda madaxweynaha ooshkatoonayeen ee leebel biyahan roobka kama cabanayaan waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo duway. Xalay waxaan arkay xaafadda istaad hooska ladhaah oo mudaharaaso oo leh saltoog hal dhacdo haysa. Saltoeko hal dhacdo ayay lahaayeen xalay. Istaad hooska. Marka waxay ka caweyn waxay yidhahdeen roobkan kama cabanayo. Roobku wuuna heli jiray ewelba. Laakiin waxaa lagu soo furay wadan lagu soo dubay daad laba tuunbo waaweyn laba meelood waaweyn ayaa laga soo dubay xagga jigjiga yar oo na qaaday yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen nimo lacag haystaa intaas ka soo dubeen ayaa lagu soo dubay xagga istaad hawski. Istaad hawskuna waa dad yar oo daciif oo dabuulaya aqla yarada kowdi gidi xalay toole saltoog hal dhacdo bay ka hayeen halkaa bartaasay qaylinayeen. Dadku waxay ooshkatoonayeen dadka dowladda madaxweynaha ooshkatoonayeen ee leebel biyahan roobka kama cabanayaan waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo duway.